maanta si ballaadhan looga ogay salaadda ciid ul fitriga caasimadda waddanka bangladesh ee dhaka kadib waqtigii salaadda ayaa telefishinka caalamiga ee star t v iyo makarafoonka la dhex maray ardayda soomaaliyeed ee wax ka barata waddankani iyo qaar ka mid a waalidiinta waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan munaasibadda ciid ul fitriga awgeed yaa halkan ka salaamaysa munaasibadda ciid ul fitriga awgeed waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan soomaalida gaar ahaan qarankeega somalilan waxaan ugu horeysanaya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan maxamed maxamed suulaan iyo guluhiisa wasiirada xukuumadda oo dhan gaar ahaan waxaan ka salaamaya halkan waalidkay gaar ahaan hooyaday sinabadan oo cali aabahay ismaan yuusuf axmed iyo caruurteeda iyo bahda qaraabadeedii meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam wantum bikhayr magacaagu saddexan magacayga waxaa dhahdaa doctor ismaaciil aademir suldaan iskaaga yaad halkan ka salaamaysa waxaan ka salaamayaa qolada inanteeda shukri ismaaciil aademir oo joogta barco ayeydeed habreeraheed wixii qoyska intiisii halkaa joogta iyo familigeyga jooga magaalada cardif xaaskayga maryam xirsi cajab amaar ismaaciil aademir iyo ayaan ismaaciil aademir umahadsan tahay ismaaciil aad iyo aad baan kuu salaamaynaa dhammaan waxaan salaamaya umadda muslimiinta meel kastoo joogaan weliba gaar ahaan waxaan samayaa faamiligeyga oo jooga magaalada hargeysa iyo maxaa la yidhahdaa burco waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr umahadsantahay cabdiqani runahaantii alxamdulilah weeyaan ciid mubaarak weeyaan runahaanti waa runshada toolo waxa laga yidhi dalkii inaguna maanta in halkan ugu dabaaldegaynaa munaasibadda ciida waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walay joogaan ciid mubaarak yaad salaamaysaa oo halkan aad dhambaal fariin u marinaysaa telefishinka caalamiga star t v runahaantii halkan anoo ka faa'idaysanaya fursadda ciida awgeed waxaan halkan hambalyo ciidda uga dirayaa ugu horrayn hooyaday oon leeyahay ciid mubaarak sidoo kale walaaladay oon iyagana leeyahay ciid mubaarak sidoo kale halkan waxaan fursadda ciidda uga faa'idaysanaya halkanaan salaam ballaadhan u dirayaa dhammaan asxaabta aanu isnaqaano hadday tahay faamiliga asxaabta aanu jaamacadda soo wada dhignay iyo ummadda muslimiinta oo dhan oon leeyahay ciid mubaarak meel walaad joogtaan kullu caam wa antu bikhayr ciid fiican ku wada yiida walaal magaca walaal magaca waxaa dhaa maxamed axmed xaashi diiriye ayaa magacayga dha waxaa dhigtaa jaacadda dhaka university ayaa dhigtaa dee waxaan ku tukanelay salaadii ciidda barta ka tukanelay siwa camal gu tukanelay dee soomaalidu way badan tahay sidoo kale maanta jawigu aad iyo aad buu wanaagsan yahay maadaama ay tahay maalinta ku xusan ummadda islaamka iyo shucuurta islaamka halkan yaad ka salaamaysaa xaggan abti waxaan ka salaamaya marka ugu horeysa bahda waxbarashada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya axmed maxamed suulaan iyo dhammaan faamiligeyga oo dhan jawigu maanta waa lama sii koobi karo maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay aan ku ciido meel dalkayga ka baxsan waddankaana oo markii ugu horreysay aan ku ciido maanta marka maasha allah aad ba jawigu shucuurtayda dareenkayga dhammaanba maasha allah wallahi kaanti maaj cabdicasiis axmed xirsi somaale telefishinka caalamiga star t v wararka soomaalida bangladesh